kulamadaas muddadii uu socday fursad laysugu helay in ay si gaar isku arkaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, madaxdii hore ee madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ah xasan sheekh iyo sheekh shariif, sidoo kale madaxweynayaashii hore ee puntland mudane doctor cabdiweli cali gaas iyo madaxweyne cabdiraxmaan faroole, madaxweyne ku-xigeenyaashii hore iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane cali geedi, intaas oo dhan runtii waxay muujisay shirkaas oo maalintii shalahay qabsoomay waxaa aada looga wada hadlay marxaladda adag ee dalku marayo, sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo midnimada dalka, looga wada shaqeeyo sidii dowladda soomaaliyeed dibudhiskeedii loo gaari lahaa meel wacan. Shirkaasi wuxuu albaabada u furay in si qoto dheer loo wada hadlo, iyadoo kulankii caleemasaarka oo ay qayb ka ahaayeen isimada reer Puntland, Waxgarad, Abwaaniin iyo dad kale oo magac iyo maamuus ka leh bulshada Soomaaliyeed ay aada u soo jeediyeen in dadka Soomaaliyeed iscafis guud uu halkaa ka dhaco, maadaama fursad aada qaali u ahayd. Waxaa dadkii oo dhan isla qaateen ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed in wixii dadka Soomaaliyeed ku kala dhex jiray xalidhalay laga noqdo, hore loo socdo, dalka iyo midnimadiisa laga shaqeeyo. Runtiina waxay ahayd kulankaas kulan taariikhi ah oo garow ka qabsoomay oo Ilaahay uu noo suurageliyey. Kulamadaas guud ee madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka isku arkeen wuxuu gogol haar u noqday in kulamadii u dhexeyn jiray oo muddo hakad ku jiray ee kala qaybsanaan xagga ra'yiga ah darteed uu muftaax u noqday inay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ay kulan maanta wada yeesheen, kulankaasoo loogu gogol xaarayay in la ysku cafiyo waxyaabaha khilaafka shaqsiga ah lagu saaro, danta guud ee dalka laga wada shaqeeyo, howlaha iyo ajendayaasha dhabta u ah dowlad dhisidda si qoto dheer loo galo oo aada loo lafaguro si loo gaaro horumar shacabka Soomaaliyeed ay ku laanoonayaan. Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas martigeliso. Anoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland sidii horeba u ahayd inay ka shaqeyso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay, ka shaqeynayso midnimadooda iyo horumarkooda, diyaar u tahay in wax kasta oo midnimadooda oo soo kala dhexgala ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay wadajir ka ilaaliso, midnimada ka shaqeyso, dowladnimada ka shaqeyso, hore loo wada socdo, wixii khilaafaad ee shaqsi ah ee u dhexeeya meesha laga saaro cid walba ay tahay, ummaddana ay ka wada shaqeyso nabadgelyada meelna looga soo wada jeesto, sidii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee nabadiidkaana loo ciribtiri lahaa, dowladnimada Soomaaliyeedna sharciga iyo kala dambeynta loo ilaalin lahaa, horumarka iyo sidii dadka loogu adeegi lahaa loo wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto kulamadii halkaa ka soo baxay inay ahaayeen kulamo dhiirigelinaya shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan, shacabka reer Puntland sharaf iyo karaamo u soo hoynaya, tusinayana inay diyaar u yihiin inay walaalooda Soomaaliyeed ay la qaybsadaan wax walba. Maxaa yeelay inta meel ka mid a Soomaaliya ay dhibaato dareemayso, dhibaatadaas waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed wada haysato. Waxaan rajaynaynaa beejkaas inuu beej cusub fur noqdo. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa in ay waxa dadweynuhu ka sugayaan sida ay tahay loo qaato. Waad salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.